صحافة ديت قرر ويتكسو بحي حفيسك مدحتو يدا سومالي لاني ونوغو الكميدي سوغا دي حفيسك ورقابتك كوني متي في ايا وحا يري madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixi cabdi oo u wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici ayaa maanta qasriga madaxtooyada shir muhiima kula qaatay hogaanka ururada bulshada rayidka ee ka howlgala dalka somalilan kulankan waxaa lagu lafaguray baa layidhi sidii ururada bulshada rayidka ay uga qeyb qaadan lahaayeen arrimaha dardergelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka islamarkaana si wada jira loogu hirgelin lahaa baa layidhi hiigsiga iyo himelooyinka dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka doorka dhallinyarada iyo haweenka ee ka qeyb qaadashada doorashooyinka iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda dhankooda hogaanka ururada bulshada rayidka ah waxa ay muujiyeen baa la yidhi dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin ka gacangeysashada iyo kamidha dhalinta qorshayaasha horumarineed ee dalka gebagabadii shirka madaxweynaha jamhuuriyada somalilan ayaa ku bogaadiyey ururada bulshada rayidka dadaalka ay ugu jiraan horumarinka dalka waxaana uu madaxweyneh hooga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta ururada bulshada rayidka kuna adkeeyey inay sii kordhiyaan ka shaqaynta arrimaha bulshada ee dalkooda xamse khadar maxamed xamsexadaari telefishanka caalamiga eegob